halkan waxaan ku wareejinaynaa laba awr oo ay soo bixisay Faadumo Bile Geed Cigaal oo loo yaqaano Axmed Bara oo ay ugu deeqday shirka Gaashaanbuur Axmed Faarax labada awr oo aan guddoonsiinayo guddida shir guddoonka waxa ay soo wakiilatay inaan guddoonsiiyo Faadumo Bile Geedi guddida Axmed Faarax ee ka shaqeynaysa. Halkan waxaan maanta ku guddoomaynaa labada awr ee waaweyn ee tabaadiga ah ee ay bixisay ugu deeqday shirka Gaashaanbuur Axmed Faarax ee ka socda magaalada Burco inaan taa Faadumo Bile Geedi waa Axmed Bara inaan taa Axmed Bara ku magac dheer tahay Axmed Bara weeye waxa u ducaynaynaa ilaa halka ka soo saartay wax khayr leh ugu beddelo ilaahay jannada firdowsa ku waraabiyo ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo ilaahay caafiye caafimaad baan ugu ducaynaynaa ilaahay wixii ay tabanaysaa ilaahay ka biiyo aanan ka gudoonay waxaanu halkan ku gudoonay labada awr ee goolasha oo ay bixisay Faadumo Bile Geedi oo loo yaqaan Axmed Bara kulli magacaasuna taariikh weyn buu lahaa markii horeysayna ma aha weligeedba shirka Gaashaanbuureed way ku bixin jirtay shirweynaha Mubaarak Todoba shalayta ka furmay magaalada Burco arrintaas waa dhiirigelin iyo mahadnaq waxaanu halkan u nabi guddoon waa guddoonay waana u mahadnaqaynaa waana u ducaynaynaa qaadaan la saaray maaha wax laga dalbado loo doonay maaha waa garasho iyadu iskeed ay u bixisay markaa sidaa darteed bay u mutaysatay in loo mahadnaqo loo duceeyo waana guddoonay awrti waa taas waa ka guddoonay ilaahay subxaanahu watacaala halkay ka soo saartay iyadana ha u barakeeyo ciddii kale ee wax bixisana sidaa darteed ayaanu maaragtay ugu mahadnaqaynaa waa guddoon wanaagsan labada awr ee goolasha weeyaan